haatan waxaan ku suganahay deegaanka biyoshalax oo u dhow deegaanka halleeya oo ku yaala bariga magaalada hargaysa beertan aan ku suganahay giddigeed waxaa lagu wada beeray biyaha roobka iyadoo aan haba yaraate helin biyaha laga soo saaro ceelasha amaba la qodo bal haddaba khadar ciise muuse oo isagu ka mida mulkiilaha beertani ayaa waxaan wax ka weyddiinayaa sidaay ugu suurta gashay in waxan oo geeda ah

dhir badan oo noocaasoo <muchas> geed weyna baa ku taalla geedyarkii ayaxaa naga soo gaadhay oon aanu awood ugu weyney dayaradduna namay ogeyn baabuurtii kalee gurmedka loo keeneyn namay ogeyn waxa weeye ninkaa ka sameeyey beerta kelidii baanahay rafaadki dhibta badine ka soo gaadhay anigoon sii badinahayn siaailaa waxa iga soo maray in ay markii ugu horeysay deegaankan kelidae ahaa in ay gabadhii lahayd ee anigu aanqabe caruurtana dhashay ay tii mark mesh ody mi araiauad dul dirta mark dabadib asoo saaray wax ay aragtay ay cuntay isagoo bisi dhadhamisay waxaankuriyadiiba ga soo orenayamaka

waxa baahida u weynen imaka qabaa waxa weeyaan in biyo la ila qabto waaan u baahnahay maanta nolosha koowaad ee dhirtan ku noolansa dadkanuncid kaloo farbawakuaad waa biya weyaan markaa riig baan u baay hadda wasaarada beeraha tahay haddii ay cid kasta oo imaqlaysaba tahay sidii wa lal abandamsidoo kale waxaa barbarkayga taagan gudoomiyaha ururka khuduradleyda iidan ee suuqa waaheene magaalada hargeysa cabdifataax axmed maxamed udoomy balka waran sida uu khadar ciise muuse sheegay beertan uu beeray iyo tacabka uu ka soo maray idinkusieedu ark runtii wuxuu sameeyey dadaal ku dayasho mudan oo aad iyo aad aynu ugu baahi badannahay maadaama kudaarta guud ahaan iminka wadankeena taalaa inta u badan ee ka timaad dalka dabaddiisa isagu wuxuu sameeyey isagoo oon beer mxua adeegsanahayn biyo inay u suurto gasho uu tacab iyo iskuu geeyo xoog inuu beertaa mx beerroobaad ka dhigo runtii waxa weeyaan cabashooyin fara badan oo aa intii isagulahaa uu qabtay laakiinse waxaa ka maqan runtii gacantii dawliga ahayd oo runtii a inuu biyo helo oo riig uu x helo inuu sirartaya le helo oo inuu khibrad helo iyo iuu siduu waxu soo saarayo runtii intaa ula kaca kufaayo inuu khibrad lagu caawiyo oo xagga wax soo saarkaa sirar taya leh inuu helo intu runtii muhiim bay ahayd waxaa kalu inoo sheegay inay dhibaato weyn ku hayso marka uu moosaska xidhanayo ee mx cagafta ugu yeedho moosaska jaba inay mx runtii ay laga weydiiyo lacag isago oo runtii rafaadaya oo inu wax soo saaro oo dalabkii madaxweynaha sidaa uu sheegay ku hawlgalay haddana inay ka soo gaadho dawladii lama ka tirsan in cagafu soo kaaysto meeshii mosaskii ku xidho taasn runtii waxaaleya waa mid aanloo baahnayn waa in la dhiiri geliyamuwaadiniinta ax soo saaraya waxaanu ognahay kodaarta dibadda y nooga timaada iyo lacagta dibadda y nooga baxdaa xaddiga ay leedahay inaynu ka maarnana waxaanu kaga maarmi karnaa in muwaadiniintaasoo kale sida khadar ciiso oo kale sidaasoo kale loo dhiori geliyo wuu ku mahadsan yahay runtii intii hawshan wadayna dadka ugu dhow ee talooyinka iyo tusaalaha iyo wax ka weydiin jiray baan ahaa